مسؤولينتك أمام كبرك عياش الجبل كسرار ويكمديهين كوا كويا لما قالوا ينك عينبا وذا مجو يوغ وكلن ورباهينيد ما أنت كقبتي جذها مجال ذا عينبا يا وحي مامل كجبل كسرار يشدوها يد برك عياش قحانتي غرنك الجبل كسرار كدفاعين إذا ما يدوان سو كذيان قارك مذا حل بنا ذا جلها ديجان كديك مذا عينبا مسؤولينتك أمام كبرك عياش الجبل كسرار وحي شيء يعني أنا هواي راتشرين وحمة صوما صقها وكشرة كام كبرك عياش الجبل كسرار أنا جو قدومي هكام عينبا eedii iyo dhalilihii nala soo jeediyay anaga iyo maamulkayaga gobolka ayaan ku hadlaynaa ilaa isduwe ilaa barasaab ilaa ku xigeen hay'ada noo timaada waxay u timaadaa barasaabkayaga barasaabka markay u timaada barasaabku wuxuu yeeray isduwaha isduwuhu wuxuu yeeray gudidu isugu yeeray uu noo dhiibay wixii loo soo dhiibay warnimaya gudida iyo barasaabka la leeyay iyo maamulka wax wada cunaa hay'adu way noo timaadaa waxay nagu taa tirade baa la idin siiyay hadda tiin kaam ee waxaanu nana tiradaas aanu noo qaybiyay labadayadii kaam B iyo kaam A meed maxay u dambayay uu kala siisiday darraad bay ahayd lacagti la sawirayay waxaan lagu wariyay misaaleed in hadda tiin kaam A 102 qoys baan u leenahay baan nuli kaam B na maxuu leeyahay 108 qoys buu leeyahay 106 kaasana la siiyo gobolka laga soo bixiyay oo gudoomiyaha gobolku noo soo siiyay alxamdulillaah rabbil caalamiin eed aanay lahayn dhakada lagama saaro qofka een wuxuu dhina caada ma baajo bahal ceer in ma daayo war haddaynu nahay reer caynaba war maalin walba barasaab bay noo yimaada maalin walba waynu erina barasaabkii ugu wanaagsanaa ba maanta nala jooga ee ugu wanaagsanaa ee shaqo aanan noqon iyo wax qabad iyo iska wax u qabsanaan noqon barna baray ee idin wax wada lahaada wax wada dhista iskuuladiina la dhisay ee malcaamadiina la dhisay masaajidadii u taagan ee meel walba u taagan ee kii baahnaa u taagan ee kii baqti ayay u taagan halkaas aan ugu nimaadna maalin walba gudid anaga wada socono waxaan ku nidaana gudoomiye kaamkii dad baa tabcaan ku ah ordabu nagu yahay raashin uga qaada u tago dira war ceeb aanu lahayn barasaabka hamarmarinina iyo ku xigeenkiisa midna ceeb ma leh een isduuhuna waa ka daran yahay waxa laala wixii loo soo dhiibuu noo keena anagu ma aanu arag meel een isduuhuna wax ku qaadanayo oo waxan la haraayo gudoomiye gobolo wax la haraayo een eedaha la sheegayo ee aanu meedhiyaha ka maqlayno أنكم ما أوجين وكبري معمول كيك وكبري دعوة أنو كنا أو أي رجع هاد ليانا وحاي كهاد ليان دعوة داي كهاد ليان ما أوجين تيجا ملا محاي هتمش كما مشين يو وحاي أركان يجا على جرح حساب تمايا يجا أنا لويتين يا لو حنك عدين يا مركو هري أنا جو قدوميها كام كقدوب saxaafadii laga qabtay inaannu kaam ku shaqo kulahay aan ay soo abaabuleen ninka saxaafada ka qabtay kelibkadiisa aanu daawalnay ee beenta sheegaya ayaa ka qabtay markii isagoo kadib markaa doonaya in uu kaam kaba aad mooday inuu lagu haysto uu leeyahay anigu waxaan doonayaa gudi ka ah inaan ka sameeyo kaamka oo siyaasadaysan isaga soo abaabulay markaas xafada kaamku ma qaban shaqana kuma aanan ahayn taa halkaas aan ka cadeynaya cadeynteedana aniga ahaya waxaan kale oo halka ka cadeynaya bara saabka ee da loo soo jeediyay ku xigeenkiisa ee isduwaha ee barakacayaasha midna inaana wax eeda u hayn in anigu waxaan ahay xoghayaha kaamka godloob baana halkan marka hore waxaan ka raali gelinaynaa dadkii shaqada ka hadlay halkan gobolka caynaba ka hadlay ee ku ceebeyay maamulka gobolka barasaab iyo isduwe iyo barasaab ku xigeenka dadka ka hadlaya gobolka ka hadlaya shaqada ku eedeynayay musuqmaasiqa wax musuqmaasiqa la yiraaho oo ka jira gobolka iyo heer degmo midna ka horma jiro isduwu wuxuu ma qoro barasaabku wuxuu ma qoro wax qoro waa laga anagu wixii noo dhiyo waa la qoraa cidii cabanaysa anaga inay noo timaado oo turu lagu talaado waxa quleey uma laha inay cid kale cambaareeyaan oo cid aan xaq u lahayn inay cambaareeyaan xaq u laha halkan kale waxaan ka cadeynaynaa dadkii ka hadlayay kaamka godloob ee saxfaaxadda ka qabtay inaanay ahayn dad kaamka degan ay yihiin
dad laga soo qaaday magaalada iyo miyiga laga soo qaaday waxa yimaada hay'addu agaasimu ma qoro siduu ma qoro tarasabna ma qoro annaga qorna liiska hay'adda aanu u dhiibna annaga gacanteeda uga dhiibna markaan nimankaas hadalka ay ku hadleen waa hadal riya ah waa ku riyoodeen labada hay'adood ay tilmaameen adre iyo keer hay'adda adre la yaado gobolka ma timaado laascanood bay ka shaqaysaa oog barakacyaal looma iman guddi bay leedahay oog bay guddidaasi u joogtaa xaafaday u joogtaa marti bayna siisay marti ayay goobaha siisay horta qoladan dee annaga isma aragno meelay nagaga soo qabsan karan waa ilaa waxaan nooma keenaan ismana aragno isku shaqana ma lihin hawshan ay markaa ay ka hadlayaan waa mid ay iyagu dee meel kala yimaadeen wax shaqo oo naga dhexaysa ma jirto cabasho ay noo soo gudbiyeen oo ay noo yimaadeen ama meel ay noogu yimaadeen maba jirtoba midaas baanu ka aragna hawshan markaa iyaga ayaa ka jawaabi doonaday sida ay tahay waxaan anigu ahay gudoomiye ku-xigeenka kaamka yamayska la yidhaaho maba ogin baadi kuwana ma naqaan iyo kuwan hadlayaana anagu maba naqaan kuwa kan uu sheegaya magacaabayaana waxay naga cuneen ma ogin anana waxba lama cunno waa kala beri baanu nahay wax kastana anagu waxaan la xidhiidhnaa oo isuduwaha iyagaasaanu la xidhiidhnaa wax dheeraad oo musuqa maasaqana anagu ma ogin gudidaa kaamka caynaba ee baan ka mid ahay hawshaas halow toole aan miidiya ka daawanay ilaa halow toole ee maamulka gobolka oo dhan lagu eedeeyey wax allaalay wax ka jiraa ma jiraan waxa weeye waa waxaan waxba ka jirin mana ogin waana ka horeyna ma jirto haddii ayagu ogyihiin inay caddeeyaan baa loo baahan yihin waxaanu aragnaa anagu wixii loo doortay inay garan leeyihiin hawsha ay ka hadleenna haddii aanu guddidanahay iyo waxaan dee ka doonaynaa caddaynteeda qof waxaan warka ahayn albaab aanad warka inaad ganacdo wax ku jira waa adag kugu xuntahay marka hore horta waxaad ka hadlaysa waad xoogaalu ahaataa horta waxa weeye waxaad ka hadlaysa waad xoogaalu ahaataa musuqmaasuqa ay ka hadleen imankaas way marin habaabeen hawa dadka hawgadarinina oo wixii loo soo waday ha ka celinina oo idinku hawga darina ayaanu leenaa musuqmaasuqa sheegtaanna dayna ka cadbayn doonaa ma aanu arag wax cadaalad darro ah oo ay mas-uuliyiintu sameeyeen iyo waxaanu anagu samaynay toona sidaa darteed waxaan u aragnaa hadalkaa shalayto nimankaas ay yidhaahdeen waa xildhibaano dowladda hoose la yidhi barakacyaasha ma quseeyaan arrin khaldan oo dee ay ku khaldan yihiin oo aanay haddii baydankeeda leeyahay dee jirin baanu aragna kaamunkayguna wax cabatin oo aanu dee anagu ka haysana ilaa anaga xogogaalu ah ma jiro waxaanu ku aragnay miidiyaanu ka aragnay saddexda nin ay ka hadlayso xildhibaanada ahi waxaanu kala socono iyo waxaanu ka ogeyn iyo waxay wax naga weydiiyeen iyo wax kaamka iyagu ay yimaadeen oo ay maxaanay wax ka weydiiyeen midna ma jiro jaamac booda cadde warbaahinta qaranka somaliland aynaba